inka badan 300 oo kilometir waan soo haynay jidka weyn ee Itoobiyaha ee xiriiriya magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur ilaa magaalada Johor Bahru ee waddankan Malaysia. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay halkan, waa xuduudka kala qaybiya labada waddan ee Malaysia iyo sidoo kale Singapore. Ismayaasha halka idinka muuqda waa waddankii Singapore, halkana waa Malaysia. Taariikhda labada waddan iyo sidoo kale markii ay isku jireen ictiraafka aqoonsiga ay ka heleen dowladda Britain, taariikh dheer oo ku aadan labada waddan iyo sidoo kale waxbarashada gobolkan Johor Bahru aan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadeeda dambe. Dhammaan ardayda dhammaystay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee doonaya inay wax ka bartaan dalka dibaddiisa waxa ay shirkadda QETC ugu bishaaraynaysaa in sanadkan bisha July ay imaan doonaan magaalada Hargeysa qaar badan oo ka mid ah jaamacadaha waddanka Malaysia. Haddaba si aad uga qayb gasho carwada waxbarashada jaamacadaha Malaysia, fadlan iska diiwaan geli linkiga hoose, kadibna ka doona tigidka aad ku galayso bandhigga xafiiska shirkadda QETC oo ku yaalla dhismaha Cumar Haashi, kasoo horjeedka Deer Mall, dabaqa shanaad. Xafiiska nambarkiisu yahay 19.